waxaanu nahay xubnaha xisbiga wadani uga wakiilka ah komishanka doorashooyinka qaranka ee heer qaran. Waxaanu ku yeedhnay inaanu idinla socodsiino xidhiidho kolley na dhex maray komishanka iyo halka imika wax marayaan iyo tallaabada dee nala gudbeyna markaan dee nala habboon inaanu qaadno. Xubnaha iyagan komishanka uga wakiilka ah xisbiga ee inta badan loo yaqaan task forceka oo ka mid a labo xubnood oo saddex xisbiba ay ku leeyihiin komishanka doorashooyinka qaranka, waxaanu idinku yeedhnay inaanu idiin caddayno shalayto iyo doraadba guddoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxi madaxweynuhu wuxuu yimid komishanka doorashooyinka qaranka ayuu yimid xaalado badan oo cabasho leh saamayn tabanna ku yeelanaya doorashooyinka ayuu musharaxu kala hadlay komishanka doorashooyinka qaranka. Shalayna waxay codsadeen in qoraal lagu soo gudbiyo cabashooyinka iyo waxyaalaha uu xisbigu ku codsanayo dee in la yeelaba wuxuu ku gudbiyey qoraal rasmi ah ayuu ugu gudbiyey komishanka. Waxaa ugu sii weynaa gobolka Murod Jeex sida degmada Gabile tirinta codadka iyo xaaladeeda guud oo ma garanaysa runtii aada ugu hadlay musharaxu qoraalkana aanu ku sheegnay iyada iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolkaba. Arrintaasoo ilaa imika komishankii doorashooyinka qaranku tallaabo uu ka qaaday aanu ku soo celinin dee musharaxi hawshiina ay sidii u socotay annagoo ah komishankii dee xubnihii ee uu matalayay xisbiga laftayda dee wax war ah oo nalaga siiyey oo layidhi ku wargeliya xisbigii sidaa ma jirtay ilaa saacadda aynu joogno. Sidaa darteed waxaa nala habboonaatay oo nala gudboon inaanu dee ku celinno mas-uuliyiintii xisbiga siiba musharaxii xisbiga ahna guddoomiyihii xisbiga inaanu ku celinno arrintaasi dee halkay maraysa iyo laaimaka inaana wax wara dee aanaan ka hayn. Arrimahan doorashooyinku waa xasaasi. Haddii arrin laga soo cawdo oo dhaqso wax looga qaban waayo dee wax badan buu saameyn badan buu keenayaa cabashadaasi keenaysa haddii dee wax laga qaban waayo. Ama ha aqbalo ama yuu aqbalin go-aanka uu komishanku arrinkaa ka qaata waxay dee inuu ku soo celiyo musharaxii iyo guddoomihii oo uu ku qanciyo maanaa filayn dee in hawshuna iska socoto uun laysna ma garanaysaa dee runtii sidaa laysu ma garanaysaa dee ignoor gareeyo oo laysu dhega mariyo oo dee aanay arrin soo noqon maanaa filayn. Sidaa darteed waxaanu caddaynaynaa inaanu dee talada ku celin doono musharaxi madaxweynaha ahna guddoomiyihii xisbiga taladuna dee ay markaa iyaga dee u taallo go-aankay ka qaadan doonaan. Musharaxu arrimaba aad arrimaha aan ka hadlayo oo ma garanaysa cabashada ah aad buu u faahfaahiyey oo komishanka doorashooyinka qaranka ugu sharxo ugu balbalaariyey waxyaalaha uu ka cabanayo iyo waxyaalaha ay keeni karta intaba aad buu runtii ayuu u balbalaariyey. Laakiin dee ilaa hadda waxa aanu isleenahay waa laga qabtay nooma muuqdo. Sidaa darteed dee go-aankaasaanu annaguna haddii alla ku celinaynaa. Intaasaanu doonaya inaan idiin caddeeyo cismaan nabal wuxuu ku dara u mahadsantihiin inaad aanu ku kulanno hoolkan. Waxa weeye doorashada 13-ka bisha ka qabsoontay November 2017-ka waddanka Soomaaliland oo sidii dee caadad ahayd inay waddanka ka qabsato doorasho xor iyo xalaal ah waxaanu aragnaa oo soo baxday komishankuna ay iska dhagamariyeen cabashooyin badan oo xisbiga wadani usoo gudbiyey waanay soo kordhayaan mar walba inay doorashadu ka baxday kahaydaamkii
aan xor iyo xalaalnimada ahayd inay ka baxday, inay ku shubasho baahsan ka dhacday gobollo badan oo waddanka ka mid ah inay ka dhacday. Sidaa darteed markii aanu codsannay komishinka doorashooyinka aanu ka codsannay in wax laga qabto arrimahaasi oo dib loo eego cabashooyinka oo dib loo jeegareeyo waxyaabaha aanu raadadka aanu hayno, waxay kaga jawaabeen aamusnaan. Sidaa darteed waxaanu hadda laga bilaabo ku wargelinaynaa dhammaan task force-ka inay hakiyaan intaa xisbigu uu talo ka soo saaray. Anagu waxaan wakiil ka nahay xisbiga, shaqaan wakiil uga nahay. Haddii ay shaqadii ay u socon weydo si saxa ay u socon weydo, go-aanka kama dambaystaa waxaa leh xisbiga. Sidaa go-aan ka gaadhaya musharaxa iyo madaxda xisbiga yaa ka gaadhaya go-aan. Laakiin annagu inaanaa shaqada sii wadi karayn unbay tahay inaanu ilantaliya ku celinayno, iyaguna ay go-aanka kama dambaystaa ay ka gaadhayaan. Sidaa darteed laga bilaabo hadda dhammaan task force-ka gobollada iyo degmooyinka waxaan hakinaynaa saacaddan laga bilaabo ilaa iyo go-aanka xisbigu uu ka soo saarayo inaanu shaqadii joojino. Waxyaaba badan baa dhacay oo mashquuladaa, sidaa darteed ma sii wadi karno hadda go-aankana xisbigaan ku celinaynaa. Dhibaatooyinka jira xukumishanka dee waan u gudbinay, qoraalaan u gudbinay, dacwadooyaan u gudbinay, waxaan u gudbinay inay wax ka qabtaan, waxaan u gudbinay inay nala eegaan. Laakiin ilaa iyo imaka wax nalala eegayna ma jirto, waxay ka qabteen oo inoo sheegayna ma jirto, sidaa uu sheegay Xuseen uu sheegay. Sidaa darteed hadda saasaanu go-aan ku gaadhnay. Xisbigaana go-aan kama dambaystaa, musharaxa iyo xisbiga ayaa qaadan doona. Waxyaabaha aanu haynana wax fara badan oo baanu haynaa oo ah inay xuduuddii xayidaamkii sharci ay ka baxday. Waxaa ka mid ah in codadka ku jira dhammaantood ay voger yihiin sanaaduuqda xisbiga kulmiye loogu codeeyey. Kani waa buugaag, waa buug ay soo daabeen xisbiga kulmiye uu soo daabacay. Waa buug waana waxa ku jira sanaaduuqda hadda yaalla Hargeysa, yaalla Berbera, yaalla Boorama iyo meelo badan oo kaleba yaalla. Sidaa darteed waa buuggii codaynta lagu codaynayay, xaashadii lagu codaynayay wey. Kuwaasoo miidhan baa ku jira dhammaan waraaqaha D1-ka ah natiijada goobta lagu soo qorayay, dhammaantood way iswada khilaafsan yihiin. Waxyaabaanu leenahay ha la eego, waxyaabaanu leenahay ha la jeegare, waxyaabaanu leenahay ha la tiriyo oo dib ha loo eegana, taasaa ka mid ah. Marka saa darteed maadaama annagu howlwadeennadii nahay komishinka uga wakiilka xisbiga, waxaas markaanu aragnay aanu dhacdooyin badan oo kalena aanu hayno oo insha allahu aan soo bandhigi doono marka ay xilligeeda ku habboonaato ayaanu hakinay. Waxaananu go-aan kama dambaystaana xisbiguna uu haystaa bugaagtan wuu hayaa iyo dhacdooyin badan kun iyo dhowr boqol oo dhacdaanu diiwaan gelinay oo ay komishinku dhagaha ka furaysteen. Sidaa darteed doorasho xor iyo xalaal ah uma aragno inay Soomaaliland ka dhacday. Go-aan kama dambaystaana xisbigan ku celin doona, aad iyo aad ba u mahadsan. Wixii la odhan lahaa waxay yidhi asxaabteyda halkan fadhida Xuseen iyo Cismaan. Wax kaloo dheeraadan ku darayaa ma jiro. Waddankan waxay ahayd inaynu qabsanno doorasho xor oo xalaal ah inaynu qabsanno. Laakiin waxa noo muuqatay dowladdu maadaama ay wakhtiyo badan dib u dhigtay doorashooyinka, waxaa noo muuqday in loo soo diyaargaroobayay in doorashada soo socota si yaro fudud looga badiyo xisbiyada mucaaridka ah. Waxaa noo muuqatay in lasoo daabacday waraaqihii lagu codayn lahaa. Buuggaanaad arkaysaan maaha buug forgery, waa buug asala, waa buugaagii lagu codaynayay. Buug walba page wal oo ku yaalla waxaa ku taala shaabadii, ma sheegayo deegaanka uu ka yimi laakiin waa la heli doonaa. Beige kasta waxaa ku yaala shaabad, buuggii waxaa lagu shubtay goob kasta oo Soomaaliland ka mid ah. Waad ogtihiin early mar allaala markii la bilaabay doorashooyinka, gobol kasta oo Soomaaliland ka mid ah xisbiga waddani baa hogaaminayay. Markii dambe ayay la soo baxeen baxladan iyo sanaaduuqdii, ciidankii baa la adeegsaday, komishinkii baa la adeegsaday, cid walba waa la adeegsaday. Waa ka doorashadii Soomaaliland waana bahal dowladdu ay soo komishinku soo daabacay. Sida uu gacanta dadweynaha ku galo
بحلكا دولد كوميشن كسور دابعي دوا وحلي سوي دين كرو كوميشن كرل لقى سوقيو وعن إنه عطينا هنا إنان ماشى واحد دورش حلاله وكده عدي سو مالي لان إنان يشرين